ciidamada 14ka Oktoobar ayaa hawlgal ka sameeyay deegaanada Sabiib iyo Caanhoore ayagoona sheegay in amaanka deegaanadaasi la isku halayn karo. Hadaba faahfaahinta warkaasi waxaa si aan baqaadaya wariyaha Mukhtar Cabdi Aadan. ciidamada xoogga dalka gaar ahaan kuwa 14ka Oktoobar ayaa hawlgalo waxa ay ka sameeyeen deegaanka Sabiib iyo Caanhoore. Waxa ayna sheegeen in xaaladda amni ee deegaanada Sabiib iyo Caanhoore ay tahay iminka mid aad u wanaagsan, iyadoo birihii dambe ay deegaanadaasi ka taagnaayeen falal amniga liddiku ah. Saraakiisha hogaaminaysay ciidamada xoogga dalka gaar ahaan kuwa 14ka Oktoobar oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxay in xaaladda deegaanka Sabiib iyo Caanhoore ay iminka sidii hore ka soo hagaagayso. Deegaano kale ku xeerna jira oo la yiraahdo Caanhoore ee Marefey, la yiraahdo Mordiinle. Deegaankaas aad muddo sanado badan ay haysteen cadowga Al-Shabaab, ummaddan ay ku dhibaateeyeen, maalkooda iyo naftoodana ay ku banaysteen. Ilaahay fadligiis waxaa ka dul kiciyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkan uga guuleystay Shabaabkii ilaa iyo masaafo 20 kilometer 30 kilometer ka badanna seef laga dhigay. Haddaba saa arkeydan ka imaanay annagoo nabadgelya oo mashaaxiin aan soo marnay, baaritaanna aan ka hoos sameynay. Dhulkaana waa dhul istaraatiiji ah, waa dhulka Muqdisho loo samaysan jiray qarax gobondada Sabiib, waa meelaha iska kala goosi jireen. Haddana waxaa degan ciidanka xoogga Soomaaliyeed gaar ahaan guuta 14 Oktoobar ayaa halkan degan, howlgallo badan ka fulinaysa. Sida aragteen cadowgu waa daciifayo, jabkiisa saacad ka dambeeda uu sii burburaya. Waxaan rabaa marka baaq inaan u diro dhalinyarta la marhaabiyey Soomaaliyeed ka tirsan ururka Shabaab. Baaqa madaxweynaha u jeedo yiri qofkii soo dhiibay waa cafis, waana arrintiisan waxbaan ka qabanaynaa, nolol fiicanna waa siinaynaa. Baaqaas mid lamid ahaa marka waxaan rabaa u dhow inaan ilaahdo baaqaas ka faa'iideysta madaxweynaha. Fursadaas waa inay bannaanta, waa inay furan tahay. Wiilasheenni aad tihiin soo dhowaada, keeni noo yimaada, waa soo dhowaysanaynaa. Laakiin ninkii baaqaas ka faa'iideysa waay oo aan qabanna tallaabada ku habboona ka qaadi doona haddii ilaahay yiraahdo. Haddana waxay soo dhiibay aragteen Ibraahim aadala jooga oo dadka aaga ka howlgala jira ah, nolol fiican uu ku nool yahay asaga iyo staafkiis ka tirsan. Noloshaas nolol ka sii fiican aan geli doona kii noo yimaada haddii ilaahay yiraahdo. Marka waynu soo dhaweynaynaa soo dhiiba imaada dowladdiina inay timid. Waxaan ognahay kuwa cabsanaya raba inay noo yimaadaan wadday noo soo maraan la aanii soo dhawaana waa inay imaana noo soo dhawaada noo imaada waynu soo dhaweynaynaa. Mukhtar Cabdi Aadan, Televishinka SBC, magaalada Muqdisho.